waxaanu halkan maanta ku soo dhaweeyneynaa wafdi horudhaca uu hoggaaminayo wasiirka arrimaha dibadda ee dawladda xukuumadda federaalka Soomaaliya Abshir Cumar Huruse mudane wasiir adiga iyo wafdigaaga waxaad leenahay soo dhawaada aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaad noo timaadaan aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in madaxweynaha iyo wafdigiisu hadii lahayd ma inoo iman doonaan idinkuna inaad si horudhac u timaadaan aad iyo aad baan u bogaadinaynaa idina soo dhaweeyneynaa adiga iyo waftigaaga waxaad leenahay soo dhawaada insha allah dib baynu iska wareysan doonaa wixii qorshe iyo diyaar garowga madaxweynaha iyo maanshihiisa laakiin waxaad leenahay soo dhawaada dhammaantiin puntland nabad weeye caasimadii baad timaadeen horumar iyo barwaaqo iyo nabad baad ku timaadeen insha allah waan rajaynaynaa idinka iyo wufuudda kaleba inaad si maaragtay xoro oo maxaa la yiraa nabada aada u soo dhawaataan dalkana u madhaan haddii lahaydmo dhammaantiin aada baan idin salaamayaa salaan kadib waxaan dowladda puntland iyo guddiga qabanqaabada ee soo dhoweynta madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ah ee soomaaliya uga mahad celinayaa soo dhoweynta qiimaha mugga iyo miisaanka leh ee nagu qaabileen airborka caalamiga ah ee garoowe aniga iyo waftiga kale sharafta leh ee ila socday waxaan anagu u nimi oon hordhac u nahay safar oo maamulka dowladda puntland iyo deegaanka puntland uu ku soo booqan doono madaxweynaha federaalka ee soomaaliyeed mudane xasan sheekh maxamuud oo ina kusoo aadan waftigaasi aan hordhac u nahay waxaanu aada iyo aada raalli uga nahay na deeqay aanuna ka mahad celinaynaa sida wanaagsan ee agaasiman ee mugga leh ee dowladda puntland ay noogu soo dhaweysay wasiiradii aan naqaanay aan saaxiibada ahayn ee puntland na ay noogu qaabileen allah wixii suraysi ah iyo qabanqaabada iyo safarka madaxweynaha inuu ku imanayana fadhi baynu isaga wareysan doonaa haddii allah awood la yiraahdo mar labaad iyo mar saddexaadba aada iyo aada iyo aad baad u mahadsan tihiin ha u ogolaanay internet ciifayna hoos u dhigo ganacsigaaga maanta hel fiberka waxaad dareemi doontaan isbeddel ganacsi oo weyn garaac 818 si aad u heshid